السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادة كنالك أنا جو عرالة مقعي ونجمة ما أنت وحير وما عرفت وحاني له وذاقة يا عبيتان يرو آد ونكسا معناها وحان أقدر لي إذا أنت سنقفل بعبيتان وشي ذنكرا لكن وحا يكون تصايا عبيتان كان وحا آي تهاي ما داما وجينا مرة وحبا مرنا كركين وحبا مرنا يعني وين كنت مارت ماسكا وجينا سمينا لكن وحا صدن هالمدا كوهريسا تنكوهريس وحا آي تهاي إنا healthy food إنا عنتا ونكسن وعاف مادلي and then جركاغا وحا قالا ايا بنانكاغا وبحايا او قروح كون نقونا ايوا مهم كورت جركاغا إنا وحا وقالا aan waxa idin sheegaya marka waxaan maanta aan shiidinayna cabitaan aad u yar oo aadna u fudud cabitaanka wuxuu ka kooban yahay carrot sida u jeedaan waa carrot sida u jeedaan cabitaanka waa carrot waa baraf iyo kaliya iyo linta macaanka ah labadaas ayaa isku shiideyna waxaan kula shiidayaa oo kale maaragteen waxaan kula shiideynaa oo kale cabitaankan waa cabitaankan turbiski la dhaho maarta juice-ka waa cabitaankaas juice-ka maarta meel walba tukaan ku laga helaa laakiin hadii orange sideeda tan hada liintan macaanta ah orange sideeda hada heli kartaan aad bay u fiicnaan lahayd laakiin aniga kan hada isku dardarsan mushakal baan lahaa Soomaali kaas marka hada aan hal koob aan kaga darsanaa insha Allah iyo sokor adaa doontii sokorta caafimaadka ugu dadaalay sidoo kale waxa sameysan kartaa malab yar maaratay kula qaso haddana saxaabay cabitaanka ayaan shiidanayna sida aragtaan cabitaanka ayaan makiinada ku ridi doonaa miraha shaqshaqa insha Allah marka karootka wuxuu leeyahay afka ku ka galgalay aad ku cabi karin iyo sidoo kale liintana sidaas oo kale afka ay ka galgalisa kulliga diir kor ay leeyihiin marka soo miiraaya insha Allah cabitaanka aan la jecelaystay waa kaasa masha Allah sidaas ayuu ku soo baxay marka karootka sida ogtihiin indhahay u roon tahay kan kalana maaragta liintana waa vitamin C soo jirka mar walba u baahan yahay fadlan marka vitamin D oo kala duu ka maqan yahay vitamin D ga soo waxa sameyn kartaa tan ayaa ku darsan kartaa mar walba koob suuxya daa ka cabtid sidaan u shiidatid vitamin D gaaga hore ayuu kaaga soo noqonayaa waxa sheegaa dadka qurbaha jooga oo qoraxda aan haysan oo xilliga winterka ku jira marka nafteyda waxaan la jeclahay ayaan idin la jeclaaday idinkana wax walba aan jeclahay nii soo gudbinaya insha Allah marka inta san ila wadaagay may dadkayga aan jeclahay oo ka saada insha Allah fadlan subscribe noo siisar gabareel kana furo si wax kasta aan soo dhigo oo kugu soo baxo insha Allah maasalama.